dhalinyarada ku bahowday ururka damal bari ee ka dhisan gobolada bari ee Soomaaliland oo maanta hoteelka nasteexo shir jiraayid ku qabtay waxay xukuumadda Soomaaliland ku cambaareeyeen khasaare soo gaaray shirkadda beeyada ee asli maydi taasi oo baabuur ay leedahay lagu joojiyay kontroolka gobolka Togdheer. Gudahaanba ururka damal bari dhalinyaradan ku hadlaysay afkiisa waxay baaq u direen xukuumadda Soomaaliland waxaana ay gudahaantood arintaasi ku eedeeyeen in barasaabka gobolka Togdheer uu waxba ka qaban kari waayey iyagoo dhalilihii ugu cuslaan u soo jeediyay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Shirkaddaas sidayn wada ognahay waa shirkad wadani ah waxaana iska leh ama mulkiilaheedu yahay muwaadin reer Soomaaliland ah. Shirkaddaas sidayn wada ognahay waxay ka qayb qaadataa arrimaha horumarinta hadday tahay wadooyinka, hadii ay tahay caafimaadka, hadii ay tahay waxbarashada, hadii ay tahay caawimooyinka ama taageerada dhinaca abaaraha. Soo duuba shirkaddu waa shirkadda caynkaas ah ee ka shaqeysa horumarinta waddankeena Soomaaliland. Dhibta soo gaadhay ama arrintaanu halkan maanta u taagannahay waxa weeye tacaddi iyo dhibaato soo gaadhay shirkadda soo gaadhay. Shirkaddu saynu ognahay beeyada iyo dhirta khayraadka dabiiciga ah ee waddankeena ayay dhoofisaa. Waxa dhacday gaadiid shirkadda u raran oo ku socda dekedda Berbera in maalin dhoweyd gawaadhi badan lagu hor istaagay istaabta Burco, gawaadhidaasoo ku socota Berbera ku socda. Wax loo hor istaagayna wax kale ma ahayn waxa la yidhi cashuurtii baydaan bixin, cashuurtii shirkadda ku waajibtay ayadan bixin. Shirkaduna sidaan wada ognahay cashuur lagu leeyahay ama cashuur shirkadda baaqa ku ahay ma jiro. Wax cashuura ay xaq ugu leedahay shirkadda asli mayd aanay jirin. Cashuurta cidda shirkadda ka qaadi kartaana ay tahay wasaaradda maaliyadda oo keliya. Cidda iminka hor taagan shirkadda asli mayd, cidda iminka hor taaganina waa wasaaradda deegaanka. Qof muwaadin ah waddankiisii aaminay, waddankiisii ka shaqeysanaya, dowladda xuquuqda uu ku leeyahay waxa weeye dhiirigelin iyo inay dowladdu isgarab taagto. Laakiin dowladda muwaadinku xaq uguma laha in lagu tacadiyo oo waxa weeye alaabtiisa bacadka lagu googooyo oo khasaare loo geysto. Ka mid xoyana mustaqbal ahaan waxaan aad iyo aad uga xumahay hantidan faraha badan leh ee laga khasaariyey shirkadda caalamiga ah ee asli maydi. Adduunkaasoo lagu qiyaasay $1 milyan waa ayaan darro in xukuumaddii aan islahayn ummaddan waxbay taraysaa oo aan islahayn faa'iidaday u horseedaysaa inay iyadii nuqsaaminayso. Barasaabka gobolka Togdheerna waxaan leeyahay shaqadaadii gobolka Togdheer ayaa baylaha Cumar bin Cafuufii waxaan la garanaynin baa kaa soo hosbaxay oo shaqadaadii la wareegay. Inaad markaa ganacsigii halkan maraya transitka ah ee wasaaradda maaliyadda warqadda loo haystay aad hor istaagto oo weliba ganacsatadii kuu timina aad hadallo aan ku habboonayn kula hadasha kuma qabataanu leenahay guddoomiye. Waxaa tahay madaxweynihii gobolka Togdheer baa tahay inaad ummadda soo jiidataad ganacsatada u hadasho ayaa lagaa sugayay. Hase ahaatee inaad hoos u dhac ku samayso hanti fara badan maanta halka ku gubatay la yidhaahdo barasaabka qayb buu ka ahaa gubashadaas waa kugu ayaan darro. Wasaaradda deegaankana waxaan leeyahay dalkan sharciyad buu leeyahay. Cidba maaliyaddan iyo canshuuraadkan annagu aan u daba fadhinaa oo aan u aaminsanah adigu haddii aad noqotay wax ka mid a waxaha canshuuraadka qaada soo samaysa shatiyadii canshuurta lagugu siin lahaa golayaasha qarankana ka soo ansaxso. Haddii kale aysan jirinna ganacsiga ha hor istaagin si waddanka howlihiisa ganacsi u socdaan, ha hor istaagin wasaaradda maaliyaddana ha ku qabsanina shaqadeena oleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne waad aragtay xaaladda halka ka taagan, waxaanu kaa sugaynaa inaad kala xadayso wasaaradda deegaanka iyo maaliyadda. Tacadiga loo geysanayo shirkadda asli maydi oo khasaare badan isoo gaadhay oo hantigeedii lagu hortaagan yahay qori kontroolada sidii waddanku 2019 oo kale iminka maxaa la yidhaahdaa shirkadaasi hantigeeda halkan waran yahay maydidii iyo beeyadii oo dhalaalay. Dee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyaha u yahay waxaanu u direynaa baaq, waxaanu leenahay wasaaradda deegaanku arrin kale wadataa, shirkadna inay shaqeyrisaabi doonaysaa mid kalena dhabarkay ku wadataa. Waxaanu leenahay shirkadda asli maydi waa shirkaddii waxqabadka. Shirkadda asli maydi masaajidadii bay dhistay, wadooyinkii bay dhistay, dhakhtaradii bay gacanta ku haysaa meel allaaliya meel aanay wax ka qabanayn, dadka masaakiinta bay caawinaysaa.
وشركات دي وحقبت كانوا ما أنت سومالي لأن هان وحنوه يصنع شركات كتير سومالي لأنه كوا حقبت بدني وضلك هو حقبت بدني مشرين هنتي دو دينا ما أنت هالكني ورن تهايو أنو هنجردي يقول تغني يدور على شيء وكان ترول كقولي اللي سلور تقول اللي مرد عفيسان وحنوه هالكن كلا هذا إنه وسير ك إن ديجان ك وأنو لنا دي وسير هذا شركات كلا دبر كقوة ضطوا هذا معدي وشركات ده أصل ما يدي إنا ما أنت عقده هستي ده تجلسوا أنا قاسم تشوف تجلي معها ليلي أنا معها mid wada ka soo xanaysan ma aha een hadaan nahay ururka dhalinyarada damalbari way weynay madaxweynuhu arrinka ha ogaado waxna ka qabto wasiirkuna arrinka dib uga fakaro waayo anagu waxaanu aragnay inuu shirkad kale isagu wato wasiirku oo doonayo shirkadan asli maydi wasiir shukri inay shirkad kale dabada ku wada taaban u haysana oo dooni ee fawda oo khalada oo cadaalada ka fog iyo muwaadinimada reer Soomaaliland sida awgeed waxaan loo sheegay in lagu haysto wasaaradda deegaanka haysto shirkadda asli maydi wasaaradda deegaanka kuma cadeyn asbaab iyo cashuurta uu qaaday oo ay u cadeysay ama de Soomaaliland ay meel cashuur ay kaga qaado iyo asbaabta uu uga qaado wali may cadeyn taas waxaan u aragnaa arrin khalad ah oo wasaaradda maaliyadda loo yaqaan inay qaado de si fashil ay ku qaado maaliyadda cashuurta maxamed moto sahan tv burco